السلام عليكم اصحاب الامان تو ايضا والسلام عليكم سودوا channel كنا فضل المركله هدي هذا channel سبسكرايب كرين هاي لو من channel سبسكرايب كرين سو توداي ان شاء الله وحن فيرينا هنا فرصه تليفون كاغا هدي اد ويد او كلي هدي تليفون كاغا اد اما او كان ما او كلي سيدد وح ولا بو تليفون كاغا سيد صالحا قف مركو تليفون كي استعمالايو accountigiisa ayuu ku save kariya wixii loo baahnaa oo dhan sida salaahan Facebook accountigiisa waxa laga yaabaa inuu deeyo telefoonka ku save kareeyo sidoo kale telefoonkaaga u log garin karta ama location kiisa aad u heli kartaan qofka sidoo kale ama maxaa u baa wici karta ayadoo aan qof kale isan ku wadnaado u baahnaa kala waxa isticmaalis waa laptopkaaga iyo internetka soo halka waxa ku arki doontaa telefoonkayga oo aan kugu xiriiriyo telefoon you know laptopkayga soo kasoo qaad inuu telefoonkayga maxaa dhaxay xirin yahay telefoon kiga waan loo gareeyay as you can see right now so telefoon kiga waan loo gareeyay meelahaas ayaan iska dhigay nayna waxa sameynaynaa telefoon kiga inaan weyn ka soo qaadaa telefoonkaaga waxaad gelisaa email kaaga account goal kaaga email kiisa geli and that's all waxaad u baahan tahay inta bas telefoonkaaga inta iska geli and that's all yani so hadda waxaan raaxaynaa telefoonkaaga search my phone search my phone يعني وحيالا بدل ما كقرت locate my phone وقت كقولي كرتا وحيالا بدل find your phone انت بعد دي كرتا لكن المهم كارمنا ولكن find your phone google account that's it right so we find our phone from google account انا تصانا كم حبيسو دي يعني لابا تلفون و لابا وقت او كلا دوان عن لابا دبا account كي كلي so ميت وحوها S3 او وحوها تلفون كوص لكن وحد كو كرا نيسا September 20, 2019 كان واحد ويان استعمالك يعني وقت كودا مس جوجل كأكون كا تلفون كا تكون استعمالش لحمن تسأجو أيوها يعني وقت أنفوين كهر أيوها مرك يعني قلني تصعلة you know so كان استعمالش الحويان تلفون كا حتى أضحى ستو كا درادي ميسو كي يورم معها so all right كان أيان دحية and right now وحي ويديني باسورد كي جي باسورد كي أنا كوجلي تلفون كي جي جوجل أكون تيجي يوتشر so باسورد كي أنا قلنا right now and done now we save the password telephone key ni password ku kale saada halkan dhowr waxba ku soo baxay waxa ku soo baxaya inaad telefoonka ringi kareyso inaad wacdo lock your phone inaad xirto sign out your phone inaad ka baxdid reach out intaba yani waxaas oo dhan oo wuxuu ku sinayaa fiir halkan consider raising your device yani waxaba inaad xataa inaad waxba telefoonka ku jiray aad erase gelisid yani consider so adi fursado badan muuqsan hadda waxa raadinayna xawayan tusaalan locate telefoonkaaga inaad meel ka dhaqaaqdo ama qof baa xaday oo kale meesha uu jo qofkaas joogo maxaa uusan ka fogeyn waqtigaas ayaad arki kartaa waa marka telefoonkaaga locate karanaysa as you can see telefoonkaaga halkaas ayuu yaalaa waa meesha aan joogo tusaalan sidoo kale waxaad dhigi kartaa play sound oo telefoonkaaga yaa qofkii waa ku ag joogo meesha waaba soo xaal rabtaana telefoonkaaga aad uu ka garab qaylo qofkii hayay dan waxaan ku dhufanaynaa tusaalahaan play sound as you can see isi yani waxa weeyaan telefoonkaygii wuu kaga qaylisiinayaa si aan telefoonkaygii idinku tuso maadaama oon you know an squawking it hiriiriyay laptopkayga halkan saad uga aragtid halkaas saad uga aragtid ayuu laptopka kaga qaylada isna gelinaya laakiin qaylada waxaad ka maqli kartaa telefoonka saad arkaysid secure device ka kale waa samayn kartaa inaad telefoon lock device and sign out of your google account as you can see halkan telefoonkaygii inuu xiro google accountiga inuu ka baxo yeah yani waxa weeyaan waqtigan hadda la joogo taas waa ringigii waxaan ka wadaa locate key oo waxyaalo badan sony oo kale tan ringiga tusaale ahaan halkan baad ka dhigo ring ka samayn kartaa telefoonkaaga and that's all qofka marka uu shido telefoonkaaga wuxuu arkayaa ringiga marka tan callingiga ayada waxa weeyaan markuu qabto yani qofkaas markuu qabto kale waxa dhici kara ma garanay maybe inaad la hadli kartid maybe inaad codkiisa qabani kartid laakiin I don't know ma tijaabinin hore try calling your phone ma tijaabinin laakiin like, ringigaas waan tijaabiyey locate waan tijaabiyey marka I think waa fursad wanaagsan ood ku arki kartid wax walba fadlan haddii aad video ka heshay marka la haylo inaad subscribe ku haysid channelkana intan marka sarkin waa salaam insha Allah